ciidamada booliska degmada Bursaale gobolka Mudug ayaa hawlgallo ay xalay ka sameeyeen gudaha degmada waxa ay ku soo qabteen khamri gaaraysa ilaa 40 dhalo taliyaha booliska degmada Bursaale Axmed Warsame Cali Dhagadeel ayaa TV ga SBC uga warbixiyay hawlgalkan ay ka sameeyeen degmada waxaana uu digay dadka ka ganacsada khamriga isla markaana ay talaabo cad ka qaadayaan dadka keena amaba ka ganacsada khamriga iyo waxyaabaha amaanka dooriya waxaan taaganahay saldhigii degmada Bursaale anoo ah taliyaha saldhigga Bursaale waxaan inay cadeynaya hawlgalkii xalay aan galay waxaan ku soo qabannay khamro ka kooban 3 kartoon ilaahay waan ugu guuleeyay guriga aan loo ku sheegay guriga baan suwar ka qabannay waa soo qabannay waana keenay qamradii dadkii wateen waana ku raad joognaa insha Allah meel kasto ay galaan waa qabannay hadii ilaahay idmo shacabka waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan dadka fidmaynaya ilmaha ee deegaanka iyo dalka oo fidmada ku oo qamrada ku cadeeya ka gadaya qadacyeynaya inay nagala qayb qaataan amniyadka sida gudoomiyuhu nagala qayb qaatay inay nagala qayb qaataan baan raadinayna dhanka kalena gudoomiyaha degmada Bursaale ee gobolka Mudug ayaa u mahadceliyay ciidanka booliska ee degmada isagoo markaasii bulshada Bursaale ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ciidanka amniga ayna garab ku siiyaan hawlgallada noocan oo kale ah Raxmaan Raxiim alxamdulillaah rabbil caalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wala udwaana ala dhaalimiin ugu horeen ilaahay baa mahad iska leh marka labaad aad iyo aad baan wax ugu mahadcelinayna ciidanka saldhigga booliska degmada Bursaale hawlgalkii xalay ay sameeyeen kaas oo ay ku soo qabteen khamridan horteena taala oo ah waxyaalaha ilaahay uu naxib yahay bil aadamkuna aan khayrka u lahayn ee sharka oo runtii meesha ay ku badato ay wax kasto shida iyo fawaaxish iyo dhibaato dhan leh runtii dadkaanu ma ahayn dad dhaqan u leh inay khamrida cabaan khamrida ka ganacsadaan waxyaalaha xun ka shaqeeyaan magaalada aanuna ma aha magaalooyinka maaragtay laga isticmaalo khamriga oo caadada ka dhigta arintan marka arin hadda soo siyaaday weeye haatana sida muuqata gacan bira lagu qabtay oo ciidanku ka hawlgaleen aad baan u bogaadinaynaa shaqada ay qabteen waxaan la rabnaa inay sii laba jibaaraan magaaladan waxaan rabnaa inay noqoto magaalo horumar leh magaalo waxbarasho magaalo xadaaradeed magaalo nabad ah magaalo dadkeedu uu isjecel yahay magaalo dadkeeda markii la arko qof kasta uu jeclaysto laakiin ma doonayna inay noqoto maaragtay meelaha lagu la soo gabado muqaadaraadka iyo daraagiska iyo waxyaalaha xun ee fawaaxiska aad iyo aad waxa muhiim u ahaan lahayd inay saaka gacanta aad ku haysaan dadkii watay bahashaan waxaan rajaynaynaa saad ballan qaadeen inaad gacanta soo ku soo dhigi doontaan oo aad soo qaban doontaan cid kasta oo arintaas ay gashana inaydan ka harinin keligiin ma tihidin waxaad haysataan ciidan idinla shaqeynaya oo birmad ah oo diyaar idin ah saacad kasta iyo xilli kasta loo baahdo waxaan rabnaa inaan xaqiijinno hawlgalkan oo maaragtay garab la idinka siiyo tan waa tallaabadii koowaad oo aad qaadaan Axmed Daahir Salaax Mashaaciro TV-ga caalamiga SBC degmada Bursaale